ayo umarinae allah ayo naga bihi abara amin umarinae allah ayo naga bihi abara gobolka dadmadheer ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran u sameysay abaartu waxaana ay waxyeelo u geysatay xoolihii noolaa ay dadku munaafacaadsan jireen iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii ballaaranayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland. Haddaba telefishinka caalamiga Star ayaa waxa uu booqday degmada Harashiix oo ka mid ah deegaanada galbeed ee gobolka dadmadheer, waxaana dadka deegaankaasi Harashiix ay noo sheegeen inay ku gadaaman yihiin xaalada nololeed iyo duruufo adag oo ay u geysatay abaarta daba dheeraatay. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay soo food saartay xaalada biyo la'aaneed, taasoo aanay awood u lahayn dadka danyartii inay helaan biyaha. Qiimaha lagu kala iibsado biyaha oo kor u kacay awgood waa kuwan qaar ka mid a dadyogaasi oo ka warbixinaya xaaladahooda. marka waxaan u baahanay biyo baadba wax in naloo keeno, waan ka cabanaynaa. Foosada biyo waxay nagu taagan tahay 3,000 shilin. Marka waxaan doonaynaa inay na caawiyaan wixii dee wax qaban karaya. Haddii aanu nahay deegaankan ku xeeran degmadan Harashiix, haddii aanu nahay dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeye, marka hore xagga miyiga, anigu xagga miyiga alla, haddii aan ka warbixiyay in degmadan hareeraheeda iyo xagga miyiga horta wixii jooga waxa weeye hanti wixii ahayd ee dadka u ahayd way ka dhammaadeen. Waxay haystaan waxa weeyaan wax yaroo aad iyo aad u liita, wax iminka biyo u soo gaarayaana ma jiraan. Dadkaasi waxay aad iyo aad maanta ugu baahan yihiin waa biyo, biyay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Marka insha allah waxaanu ku codsanaynaa cid alle ciddii taageero aanu ku helay islaamka iyo ciddii kale ajanabi ee maarta aanu ka helo taageero, waa nuga baahnay xagga biyaha. Odayaashiisa ah waxaanu ka cabanayna waxa weeyaan raad iyo gaajada iyo mid yar way jirtaa. Xoolii noolaa waa loog waa ogtihiin sida loog yahay waa socdeen. Waxay soo hadhayna way taldariyo biyaha oo ku dhib meel ay u gaari karaan ma jirto. Wa tacaawunu cala albirri waalcudwaan, wixii dee ciddii wax caawin karta iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu u sheegaynaa inay aad iyo aad halkaas biyuhu cidhiidhi ugu yihiin, xagga biyaha ay aad u cidhiidhi ugu yihiin. Fosta biyo waxa la siiyaa haddii la helo 3,000 shilin baa la siiyaa. Geesta kalena maamulka degmadaasi Harashiix ayaa soo jeediyey in ilgaara lagu eego degmadaasi. Degmada gobolka iyo degmada waa abaar, Soomaaliland horta abaar ballaaran ba haysa, gobolka iyo degmaduna abaar sii ballaaran ba haysa. Dadka ugu badan oo barti ka guuday waa Bartan, reerkii walaa guudayba 12 qof waayo, reerkii 2 qof unba xaggeeta 8 qof ee kale birtan bay joogaan. Biyo baa toona ma hayaan, xoolihii wixii noola xaggaasa ka tegeen. De biyo baad baa in lala soo gaadho Soomaaliland, lala soo gaadho baan u baahnaa. Anigoo ah xogeeyaha degmada Harashiix Mustafa Jamal Guuleed waxaan ka warbixinaya abaarta ka dhacday deegaanka degmada Harashiix oo aad u ballaaran oo ah tii ugu darnayd ina soo marta abid intaan garaadsanay iyo intii dee naga weynayd waxay yidhaahdeen taro kale horeba umay abaartaasi iminka xooli way dhammaadeen. Waxaaba iminka aanu ku tali jirnay sidii aan u badbaadin lahayn dadka ayaan ku tali jirnay. Marka waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Axmed Sinaayo waa madaxa ugu sarreeya Soomaaliland in uu wixii kiraankiisa aan waxba kala hadhin degmada Harashiix ee gobolka dadmadheer oo ay ugu daran tahay biyo la'aan oo ah lafdhabarta koowaad ee ay dadku ku nool yihiin. Abaarta dhacday awadeed magaalada iminka Harashiix iyo magaalada Layda Cabdidheere ama Laydhaahdo Qolqol reeruma dhexeeyo, waxa weeyaan abaartii baa saamaysay, wax dhintay iyo wax laga qalama dhayb ay noqdeen. Xaggan geeliga xoolaha ay daaqi jireen xoolaha rida iyo laxdu way dhammaadeen iyaguna. Markaa sidaa gobolka dadmadheer
dhulka ugu abaarta xulabaan ka mid nahay markaa waxaan leenahay qoryahan guddida abaaraa waxaan leenahay bal hoos ha loo eega degmada hoos sabaad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaalada